maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa go'aan ka soo saartay khilaafkii xisbiga u ciid ee muddo dhutinayay. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo sharaxaya sida uu ugu qarnaqay labada garab ee ku hirdamayay xisbiga u ciid. Waxay xukuntay in xisbiga u ciid qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 6 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 9-aad 2016 sida uu dhigayo qodobka 25-aad faqradda 2-aad ee xeer number 14/2011 si loo hirgeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga uu sida uu dhigayo qodobka 28-aad faqradda 3-aad ee xeerka xisbiga, in labada garab ay hawlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka 4-aad guddiga qabanqaabada shirweynaha qodobka 6-aad guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac, waxaana marjac u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga u cud, wuxuuna yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbiga u cud awoodda go'aannada kama dambaysta. Qodobka 7-aad waxay ayiday qodobada 4-aad, 5-aad, 6-aad, 7-aad ee go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhsuba kor ku xusan tahay. Xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25-aad faqradda 2-aad iyo qodobka 29-aad xeer number 14/2011 iyo qodobka 21-aad faqradda 3-aad iyo qodobka 26-aad faqradda 1-aad ee xeerka xisbiga u cud iyo heshiiskooda. Labada garab ee ku hirdamayay xisbiga u ciid ee ay kala hogaaminayeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbiga u ciid Jamaal Cali Xuseen oo si gooni gooni iyo warbaahinta ula hadlay, waxa uu mid kasta soo dhaweeyey go'aanka maxkamaddu soo saartay. Anagu cidna xumeyn mayno, sidaa sharcigan raacina alxamdulilahi tacaala, maanu caytami jirin. Facebooka ma aqnaa, ma galo anugu, heesale ima qaado. Alhamdulillah rabbil alamin waa guuleysanay. Go'aankan wuxuu raacay wixii maqsa anagu aan lahayn. Anoo marna maanu diidanayn in Jamaal iyo 7 qof ee ka yimi udub inaan heshiis la galay. Marna maanu diidanayn inuu Jamaal nala shaqeeyey markuu xisbiga soo baxayay. Laakiin waxaan mar kasta lahayn war heshiiska la raaco. Heshiisku wuxuu dhammaystirmayaa marka la horgeeyo shirweyne aan caadi ahayn. Maanta go'aanka halka ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiini baa hirgelinaysa. Ma aha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas ma aha. Iyo waa la qiimeynayaa, xisbiga la isqiimeynayaa, waxaa ma aha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed. Guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya, ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyay xisbiga inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumahay inaan halka shacabka Soomaaliland iyo waxna ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago. Laakiin waa damac, damaca siyaasadda. Ragga qaarkood kursiga markay eegaan ayay waashaan oo runtii ma eegaan bini'aadamnimada iyo wixii lagu heshiiyey qowlka. Laakiin kol haddii imika ay tani dhammaatay, insha allah waxaan rajaynaynaa bal in cid walba ay imaansato. Anaga amar baan la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayda waa ka soo baxaynaa, shirweynihii waa u diyaar garoobaynaa, waana ku qanacsannahay. Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, guddoomiye ku-xigeenka 3-aad ee xisbiga u ciid oo isna warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inuu halkaasi ku soo afjarmay khilaafkii muddaba xisbigaasi ragaadiyay. War isbeddelka hadiyad la isuma siiyo sida keega aroosyadan intoo foog lagu qaado afka la isma geliyo wuxuu u baahan yahay in loo guntado. Sidaa daraaddeed fursaddani waxay na siinaysaa inaannu dib uga soo kabanno murankii jiray. Maanta oo ay maxkamadda sare go'aan soo saartayna wuu dhammaaday khilaafkii cud. Basri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.